munaasabadan oo xariga lagaga jiraayo dayactirka iyo qalabaynta shaybaarka ee xarunta hay'adda wadooyinka Puntland ee BAJ. munaasabadda xarijarka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, taliyaha ciidanka booliska dowladda Puntland, gudoomiyaha hay'adda wadooyinka, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda wadooyinka, injineero, shaqaalaha kala duwan ee hay'adda wadooyinka BAJ. mas-uuliyiinta ayaa mid mood u booqday goobaha dib u dayactirka lagu sameeyay ee shaybaarka iyo hoolka tababarada ee hay'adda wadooyinka Puntland. Cabdi Fataax Maxamed Sugule, gudoomiyaha hay'adda wadooyinka Puntland, ayaa ka warbixiyay meelaha ay dib u dayactirka iyo qalabaynta ku sameeyeen. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan daah furno ama xariga ka jarno dayactir iyo dib u habeyn aan ku sameynay xarunta hay'adda wadooyinka Puntland iyo sidoo kale qalabeyn aan qalabeynay shaybaarka hay'adda wadooyinka dowladda Puntland. Wasiir iyo mudanayaal, dayactirkan wuxuu kasoo bilowday muddo hadda ilaa 3 bilood baan wadnay. Waxaan ka shaqeynaynay sidii aan u diyaarin lahayn hay'addu inay u gudubto waajibaadka ka saaran wadooyinka Puntland. Waxaan ku hormarnay inaan diyaarino meeshii xafiisyadii ay ku shaqeyn lahaayeen shaqaalaha kala duwan ee hay'adda, injineerada, kuwaasoo aan u diyaarinay goob shaqo oo maaragtay good work condition leh ama goob shaqo oo lagu shaqeyn karo. Intaas kadib waxaan diyaarinay hoolkii shirarka hay'adda oo asna aan ka qabanay dayactir si shaqaalaha iyo tababarada shaqaalaha si loogu siiyo tababar. Waxaan kaloo dayactirnay waxa weeye shaybaarka xarunta oo aan ka dhignay mid casri ah, waan arki doonaa insha Allah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta dowladda Puntland, Khadar Faarax Maxamed, ayaa sheegay in dowladda Puntland ay ka go'an tahay horumarinta wadooyinka Puntland. Inaanu xarig jirkeeda runtii waxa weeye markhaati ka ahaano maanta oo joogno, annagu ka wasaarad ahaan mar walba waa garab taagannahay technical ahaan iyo sporti ahaan inaan la shaqeyno. waxaan aaminsanahay inay tahay waxa weeye goob meeshaan isku dhownahay xagga wada shaqeynta. Waxaan u shaqeynaa waxa weeye wadanka dowladdan hadda uu hoggaamiyo madaxweyne Sayid Cabdullaahi Dani. Runtii waxyaalaheeda ugu waaweyn, qorshayaasheeda ugu waaweyn bay ka mid tahay in wadanka kaabayaasha dhaqaale wadanka horumarinta infrastructure-ka la sameeyo. Waxyaalahana waxyaalaha wadanka uga tagasa weeye Sayid hadduu berri tago, Maxamed Raash tago, waxa weeye xukuumaddani tagto, waxyaalaha legacy-ga dhaxalgalka waxa weeye waxay wadanka uga tagtay. Waxaad ka waraysaan runtii wadooyinku meesha ay marayaan, garow ilaa Boosaaso sida loo dayactiray, xaaladoodu markii hore siday ahayd, garow ilaa iyo meesha la dhaho Mudug oo hadda xaaladoodu socoto meel fiican marayso. Marka insha Allah runtii dhaxalka Puntland baa leh, male Sayidna male, waxa weeye dowladuna male, dadka Puntland baa iska leh. Taa in la fahmaa loo baahan yahay insha Allah waxa wadanka loo dhisayaa waxa weeye waa innaga, inaan la shaqeyno baan u baahanahay mar walba. Hay'adda BAJ iyo runtii waa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Xasan Shiraac Cabdi, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, ayaa hay'adda wadooyinka Puntland ku bogaadiyay shaqada wanaagsan ee ay bulshada u hayaan, wuxuuna sheegay in xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Sayid Cabdullaahi Dani ay horumaro ka sameeyeen wadooyinka Puntland ee isku xira gobollada Puntland. Dowladda hadda madaxweyne Sayid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Garaash, Axmed Cali Cismaan waxay aad awood u saaraysaa wadooyinka oo kasoo waraysaaneen shaqooyinka iyo waxa ay ka wado. Sidaa daraaddeed hay'addii wadooyinka oo shaqada lahayd waxaa la rabaa in 100% lala shaqeeyo iyana ay shaqadii qabato. annagu waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inay noqoto taariikhda inaan ka tagno dowladda hadda jirta, dowladdii ugu yaraan 15 milyan ku bixisay wadada wadooyinka isku xira Puntland, wadooyin cusub oo dhinacyada kale aana bilowday. taariikhda inaan ka tagnaan rabnaa, qof waliba waxa uu rabo ha sheego, qof waliba suu doono ha u hadlo, laakiin waxa rasmiga waxa weeye waxa ummadda loo qabanayo. Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garow.